meedka anaga way noo diideen meedka subaxdii alisaydii anaga meesha ka baxnay saddexdi qofo mid oo gacanta ka go'day midna calooshii baa dilaaday si xun bay u dhinteen ilmaha ayagana way taagnaayeen markaas askarta amniga hataa way nala joogeen way u jeedeen ayagaaba qaar hadd waa wareersana hadle cimid abto hadle waa wareersana had yani istaalmadiinka keena cunuga aan dejinaayo waa ka sameyn lambarka lagan soo wacda lambarkan toosin weeye hataa aamin iyo hataa mushee wallahi hadda ilaahay wax isugu maqlan fan halkan waa hikaamka rabitub xaafadda sinaay ee degmada warta nabad ee gobolka banaadiran waxaa yaala midad gaaray ilaa saddex kuwaas oo xalayto la sababsaday koronto taas oo ku dishay isgooska sinaay ehelada marxuumiinta la hadla muuqaal baahiya s b t v ayaa inagu xog waramay siday wax u dhaceen iyo dhacdada carruurtooda soo gaartay una sababtay geerida waxay sidoo kale eheladu inoo sheegeen inaysan haysan dhaqaalihii ay ku aasi lahaayeen carruurtooda oo hor yaalla waxay sidoo kale ay sheegeen inaysan jirin kaalmo ka soo gaaray shirkadda korontada buliskay taasoo sababtay geerida carruurtooda xalay lix saac oo kale saddex wiil oo mid shan iyo toban jir yahay midna siddeed iyo toban jir yahay oo nooga dhinteen micnaha korontiisayaashan inaa wacnay korontadii ay ka damin waayeen wiilasha ay hortooda ay ku dhinteen inay dhinteenna ay u jeedeen ee waxna noogu qaban waayeen wiilasheena ee meesha ku naf baxeen inay damiyaan hataa korontada ay soo diideen ninkii inta loo taga oo yiri waa hurdo ee ninka korontada damin lahaa ay dhaheen saddex wiil meesha noogu geeriyootay oo agoon ah mid ka mid e waxaa u shaqeyn jiray ilmo yar yaraay hooyiis dhashay oo agoonta ah ana eedadiisa ahay waalidkiisa ahay marka taasaa nagu dhacday waxaan ka codsanaynaa inay shirkadda korontada ay wax ay nooga qabtaan dhibaatada xale ee korontada noo geysatay ee ilmaheena ay ku baabi'een taasaa u sheegi lahaa dowladda soomaaliya iyo shacabkeeda iyo shirkadaha waxa jooga intaasaa u sheegi lahaa waxaa kala kulannay inay diideen inay ilmahaas ee badbaadiyaan way diideen waxay dhaheen annaga ma damin karno mana badbaadin karno ayagoo u jeed meesha taa laba mar ay imaadeen iyagoo gaari ku socdaan labada marba ilmihii oo hortooda ku dhimanaya waxbay u qaban waayeen anaga way noo diideen meedka subaxdii alisaydii anaga meesha ka baxnay saddexdi qofo mid oo gacanta ka go'day midna calooshii baa dilaaday si xun bay u dhinteen ilmaha ayagana way taagnaayeen markaas askartii amniga hataa way nala joogeen way u jeedeen ayagaaba qaar furyaasha gaariga ay wateen nimanka korontiistayaashta ayagaa ka qaatay furyaashi baa laga qaaday ha taasaa jid marka waxaa ka cabanaynaa inay anaga ay dhibaatadaas nagu dhacday inay wax degdeg ay noogu qabtaan ay naga soo jawaabaan aan ka codsanaynaa dadweynaha magaalada iyo shirkadaha wiilkan waxaa u ahaa eedo dhacdadu waxay dhacday lix saac labaad dhimna dhacday saddexda wiil yacni ayaa ku geeriyootay meesha alxamdulillah calaa nicmati rabbi waan kasii qaadnay korontada yani sideed yani dhulka lagu daadana anaga cayaalkay naga dhamayn waa abyaabinay shan iyo toban cunug jir hataa shan iyo toban taa madam ilmaha marka waxaan jecelnaha ilaa shar korontada waxay leeyihiin iyaga yani ilmaha waa unugayna dhacayeen bo hadday yani unug aynan dhacan diidooda waa bixinaynaa lakiin unug hadayna dhacay koronta ay dhaawacan tahay wax di a idin siinayn male saasay leeyihin iyaguna waa iska yaabanaa unug waxa aan qabanno mayn baadan wax yani yani alaaqaad aynu fidayna ma jirto baad gaariga oo aan kasoo qaaday oo meetan aan kasoo qaaday madin kasoo qaaday wallahi lacag baan soo dhiibay hadda aan ku keenay xaafadda ambalaasta lacag baan soo dhiibay ayaan ku keenay xaafadda marka insha allah khayr bidna kilkay waa geeriyooday alxamdulillah rabbi calamin shukro hal gacan way kabaxaysa macal faraheeda go'itaan ku dhaa lafaraha dhan inta go'itaan ay ku dhabaadeen oo birta ugu dhegtay midda kaleentana idin ducay ka waxaysan tahay iidana markaan ilmo agoon waay cunuga markaan aabbiis waa dhintay walaalkayga waay oo igu weyn magase lix saac labaatan dhimanay aa korontada qabatay oo roobna oo xoogoo da-aya roob yar da-aya banaankay ku qabatay markaan waxaa runaa in oo korontada shirkadda korontada inay ay wiilkeena oo ay xaqeeda aynu soo baxsan blue sky allah blue sky saddex ciyaal waaye saddexdoodii markaan laba hal abariim intay qabatay ay ku tuurtay kii labaad ay ka dabageysay kii saddexaad wuxuu rabay keene ah wuxuu rabay inuu soo qabto oo uu caawiyo caawis ma waaye sidii uu ku raacay asna saddexdooda meeshay goobyaalku noqdeen dadkii weynihii soo baxeen meesha soo aadeen waxay ku tuuro galeen kab iyo waxaas iyo inay ku tuuraan oo magaciisa ay rabeen kab inay ku tuureen waxba u geli waayeen meeshii kuna baxeen saddexdoodaamaanka wallahi kulley hadda waxayna dheheen kulley waxayna geeyeen boondher na geeyeen boondherii waxawaaye kuwii bulskaydii kuwii ay furaa intay ka qaadeen ay baawarkooda ka qaadeen ay xireen intii oo mas-uulka ka imaanaya idinka
كله هاي كل ميس كل مسؤول كذا ما هذا مش كل الويشية على مقصينه على كل حال وحارنا أنا إن أو أن واحدين أنهم مقولون رأسي وقوقنا أنا ولو أدينا رأسي وين مقوقنا أنا شركة داس هذا ولا لنسنا مقص متك وسوق هذا حتى ندوه ربنا وكا المعقون المعقون وأخجره مبادئ كما كان وحواي معنا اينا في كل اينا ابطال اي وش شقيان اي هاي المو هذه شنو توجر ان غارين واي سدح ضرب مسدح توجر اي هاي اسماعيل يبرو حسن مقلبه هي اس بي تي في مقلده مقدشو.